bismillahir rahmanir rahim kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa channelka xogta media waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono khilaaf cusub oo soo kala dhaxgalay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya isla markaasina uu soo saaray Farmaajo waxa lagu sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay qabashada doorashada Soomaaliya waxaana uu ku baaqay shir degdeg ah oo ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si looga hadlo doorasho ka duwan midda iminka socota dhanka kale warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu qas iyo foodo ku wada dalka isla markaasina uu ku tuntay dastuurkii qaranka waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu caqabad ku yahay doorashada iminka socota waxaana ra'iisul wasaaruhu sheegay in uu isaga mas'uul ka yahay doorashada isla markaasina uu sii wadi doono shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ayuu ka dalbaday in ay ku taageeraan warbixinteena ayaana daawadayaal idinku soo gudbi doona umur arintaasi ku aadan hayeeshee intaanan guda gelin waxaan daawada ka dalbanaya oo ka codsanayaan maqaalkan like saarto la wadaagta asxaabtaada adigoo subscribe inoo saaraya channelka furanaya gambarka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo galino sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag markaana daawade madaxweyne Farmaajo ayaa shaaciyay in uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble gudan waayay waajibaadkiisa waxa uu ku baaqay shir degdeg ah madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu gudan waayay waajibaadkii loo igmaday ee doorashada Soomaaliya madaxweynaha ayaa ku baaqay in ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir si looga wada hadlo waxa uu ugu yeeray jiheynta doorashada hadaba qoraalkan ka soo baxay ee Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ayaa u qorna baaq ku saabsan markaasi dhabu jiheynta doorashooyinka December 26keeda 2021 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu dib u eegay xeerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble taasi oo lagu faray in uu dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda doorasho nabdoon markuu arkay heshiiskii 17 September 2020 ee ay wada gaareen dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kaasi oo baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyay madaxweynuhu uu ku soo saaray sharciga lambar 30 markuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerarkii lagu dhisay gudiyada heer federaal heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1 Oktoobar 2020 markuu arkay ama tixraacay khudbadii uu madaxweynuhu ka horjeediyay golaha shacabka 1 May 2021 taas oo mas'uuliyadda hogaaminta doorashooyinka uu igmaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble markii ay u cadaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17 September 2020 in aysan wili dhameystirmin doorashooyinka dalka markuu arkay in uu wasiirka koowaad ka gaabiyo hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu xil saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidii ku cadeed khudbadii uu madaxweynuhu ka horjeediyay golaha shacabka 1 May 2021 markii ay cadaatay in ra'iisul wasaaruhu uu ka leexday dhabihii hirgelinta doorashada isaga oo kala nantaalay wadajirka gudiyada loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka kuna xadgudbay madax banaanidooda shaqo markuu arkay in ra'iisul wasaaraha uu soo saaray go'aano kaligiis u gaar ah oo ay kala markaasi ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka wuxuu madaxweynuhu xeeriyay qodobadan qodobka koowaad in ra'iisul wasaaruhu uu gudan waayay waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17 September 2020 iyo habraacyadii dhameystirayay ee soo baxay 1 Oktoobar 2020 qodobka labaad madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo lagu saxayo jiheynta doorashooyinka kaas oo ay ka soo qayb galayaan golayaasha dowladda ee heer federaal dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhameystiran oo si hufan dalka uga dhacdo qodobka saddexaad
madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhageysto talooyinka waxgaradka siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka si loo helo hannaan doorasho oo ku dhamaaday jawi nabdoon oo loo simeeyay geeska kalena daawadayaal haddeen eegno kadib qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana jawaab culus ka bixiyay qoraalkaasi ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mudahaleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha mudahaleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in musharax gaar ah laga yeeli doonin in uu ku tagrifalo doorashada Soomaaliya qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana u qornaa sidatan musharax gaar ah lagama aqbalayo in uu markaasi in doorashada ku tagrifalo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aad uga xun yahay qoraalka saaka aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha qoraalkaasi waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad xasaasi u ah sida ka muuqata waqtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo balansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo in uu uga hortago kulanka golaha taas oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marna raali ka noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay uu waqti maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu ku sii joogi lahaa xafiiska isaga oo isku dayay in doorashadu noqoto oo kaliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu wadada u xaarto muddo kororsi sharci dara tan iyo intii uu ra'iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyay isaga oo isticmaalaya xeelado kala duwan kuwaasi oo markii mid la xaliyaba uu markaasi abuurayay mid kale ilaa uu saaka si cad oo sharciga baalmarsan u soo saaray baaqan mas'uuliyad darada ah waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya hoggaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynaha sidaas darteed lama aqbali karo in musharax gaar ah uu isku dayo in uu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaar ah haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u cadeynaynaa in mas'uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaranka sidaas awgeed shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyay ra'iisul wasaaraha ayaa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sidii uu ku talagalku ahaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu wada kulamo aragti wadaaga oo uu la leeyahay bulshada rayidka golaha musharaxiinta iyo beesha caalamka si looga dhageysto talooyinkooda la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhameystirka golaha oo markaasi shacabka oo waqtiyeysan kuwaasi oo lagu dhameystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaranka ee qorsheysan ra'iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii si wada jir ah looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowladdiska Soomaaliya si looga baaqsado in uu dalku galo qalalaasyo siyaasadeed iyo mid amni ugu dambeyn ra'iisul wasaaruhu isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyay dastuurka kumeel gaarka ah raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyay hogaaminta doorashada iyo amniga wuxuu u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed isaga oo kaashanaya golaha wadatashiga qaranka in uu xoogiisa isugu geenayo dhameystirka doorashada iyada oo la ilaalinayo hufnaanteeda maadaama xalka kaliya ee furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda lagu kala wareego si sharci ah oo nabdoon guud ahaan daawadayaal waa inaga inta warbixintii aan diradda ku saarayna khilaafka soo kala dhexgalay ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo haddii aad daawaday warbixintan daawatay isla markaasina aad ka heshay laag inoo saar subscribe inoo saar channelka Furaga Baralka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag tan iyo warbixintan mid lacayna inta dib isugu kulmi doonana nabadgelyo.